halkani waa magaalada Dacar Buruq oo ka tirsan degmada Laaskeel. Dacar Buruq waxay magaalada Hargeysa ay u jirtaa 56 km. Maanta waxaynu nimi bridge-kan weyn ee ku yaala Dacar Buruq oo ah bridge muhiim u ah isu socodka bariga iyo galbeedka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Bridge-kan intii aanu dhisnayn waxa uu sababay khasaare naf iyo maalba leh. Haddaba maanta waxaynu ku eegi doonaa qaybaha kala duwan ee bridge-kan inagoo xagga hoose iyo dusha sareba ka mari doonaa haddii Rabbi ogolaado. Fadlan muuqaalka like ku dhufo, sidoo kalena commentiga nagula wadaag fikirkaaga. Aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaan joogaa bridge-kii weynaa ee aadka muhiimka ugu ahaa isu socodka magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Waa bridge-kii Dacar Buruq, waa bridge-ka iga dambeeya. Sidaad muuqaalada kale iyo muuqaalkanba aad ku arkaysaan, waa bridge-ka inta badan baabuurta ka kala imanaysa magaalada Hargeysa iyo xagga Berberaba. Waxa meeshani ay ahayd doox weyn oo ay mararka ay soo da'aan roobabku aanay dadweynuhu isu gudbi karin. Bridge-kani waxa uu sababay khasaaro nafo iyo maal aad u fara badan xilliyadii aanu meesha aanu ka ool. Waa doox weyn, dooxa aad arkaysaana aad kaba ballaaran. Marka mashruucan lagu dhisay bridge-kani waxa uu ka mid ahaa mashruucii ay fulisay shirkadda DP World, mashruucii Berbera Corridor isku xidhayay galbeedka iyo magaalada Berbera. Marka run ahaantii waxa weeye bridge dhisnaan doona kumanaanka sano ee soo socda haddii la qadaro. Baabuurtuna hadda ay ku marayaan dadweynuhuba si bilaa warwar iyo bilaa dhibaato. Magaalada ku yaalana waxa weeye waa magaalada Dacar Buruq weeye. Dacar Buruq sidaad muuqaalka sare aad ka arkayseen waa magaalo run ahaantii aad u ballaaran oo aad u weyn. Maalinba maalinta kasii dambeysa sii fidaysa. Bartan dooxa waxa ku yaala ceelal aad u fara badan oo dadweynuhu ay ka dhaansadaan xilliyada haddoo kale waanu roob ku diin. Biyaha waa loo yimaadaa sama? Imika inkastoo ay gureen, laakiin waxa ku yaala ceelal fara badan baa ku yaala dooxan oo dadweynuhu ay ka cabaan. Dhankan waxa ku yaala buuro aad u fara badan baa xaggaa kasoo jeeda oo ku yaala. Togani waxa uu ka yimaadaa keer lixan yar xaggan haa iga leexo. Halkaasuu soo maraa xaggaana uu socdaa waqooyi. Marka waxa uu kaga dhacaa sida ina kan ii sheegay halkan joogaa dooxa ama maxayd toga waaheen buu ku darsamaa dooxan ama toga soo maraa magaalada Dacar Buruq. Bridge-kiina waa kaa waydinka arkayaa. Dhankan sidaana biyuhu u jabin baa waxaa lagaga xadhay sabado aad u waaweyn. Waxa Ismaciil baa halkan waxa ku yaala waa ceelasha ka mid a dadweynuhu ay biyaha ka cabaan, sidoo kale beerahana laga waraabiyo. Hadda wax biyo ay kuma jiraan, waa mudhan yahay oo waa qalalan yahay. Waxa ku yaala 3 ceel. Kani waa mid, waa ceelka halkaas waa mid kalena waa kan. Waa la daboolaysa maaha? Laakiin marka loo baahdo waa laga soo faqayaa. 3 ceel baa ku yaala daboolkiina, laakiin waa bilaa dabool baan filayaa. Mise daboolku ka hooseeya? Daboolka xagga hoose ku jiraa. Marka ceelashana waxa weeye waa ceelasha muhiim ah oo xilliyada biyaha loo baahdo. Inkastoo dayactir saan ka dareemay ay u baahan yihiin in la hagaajiyo. Waxa weeye biyo badan baa meesha laga helayaa. Xaggaa kale mid baa iga muuqda, halkaas soo jeeda ceel baa iga muuqda oo marka waxa laga yaabaa inay saa u taxan yihiin. Waxaan joognaa hadda xaggii hoose ee bridge-ka waxaa loo sameeyey si heer caalami ah oo aad u qurux badan. Waka ilaa halkaa bridge-ku xaggaas hoose ay sabadahani taagan yihiin. Waa bridge lagaga raystay kala xidhankii marka roobku soo da'o. Bartan buu roobku maraa daadku. Xaggani waa shabaggan waxaa loogu talagalay baan filayaa in dhagaxaantii waxaa lagu qabto.
si aanu biyuhu aanay hoos ugu qadmin. Halka waa wadadii barigii hore baabuurta ay mar jireen intaan bridge-kan aan la sameyn, halkaas ay martaa hotelka ka soo madaw. Marka hadda lama isticmaalo san rajin iyo lama isticmaalo sama. Waayo lama baahna hadda bridge-ka weyn baa ku yaala. Oo dhammaan baabuurta iyo kuwa culus iyo kuwa fududba ay maraan. Bridge-kan waxa uu ahaa bridge si weyn dadweynuhu ay wada hayaan xilliyadii hore marka aan la sameyn. Halkaas ay mar jireen baabuurtu halka oo imka baabuurkaas marayo. Bridge-kani waxa uu si weyn u caawiyay dadweynaha ka kala imanaya Berbere iyo Hargeysa oo si yar oo bilaa dhibaato ku dhaafa, gaar ahaan waliba xilliyada uu jiro roobku jiro muddo xuna soo rogmado. Baabuurtu waxay ku marayaan si xawli ah ayay ku marayaan, maadaama ay waddadu tahay waddo fiican oo bilaa hakada. Marka akhyaarta qiimaha badan intaa baan ku soo gabagabeynayna muuqaalkeeni aan ku nimi magaalada Dacar Buluuq, gaar ahaan degmada Laaskeel. Bridge-kan Dacar Buluuq aynu ku daawanaynay, khayr baan idiin rajeynayaa muuqaal kale ku dhufo. Saas iyo nabadgelyo.